baaday oo sida ay u baabaday si ka daran u sii baabeenaya oo tii soo martay waxa kale ku dhigay dhammaan isaga oo aan xildhib aan xildhibaan haysan buu ayuu maayirada gacanta ku qabtay xildhib ilaayna khaliif buu leeyahay khaakha maana dilati 1 milyan baan barnaamij ku qaybinaya muushiban ka keenay wan ka tuuray walaa kama qaban karo weey marka laaliyo caaliga waxba lagama qaban karo weey qolay xana dad lacag ma haystaan ay qaybiyaan oo dad kula ma siiyaan lacagta dagaalka qaybay ka soo dagaaluhu dagaalka qayb u ka yimid waa markii xeerto alif ay ka hadli jireen waa markii ina khaliif la difaaci jiray dagaaluhu wuxuu qayb ka yahay dagaal waa falsafadda iyo aragtida ay ku dagaalamayaan dagaaluhu wuxuu qayb ka yahay dagaalka haddii siyaasad lagu keeni waayey reer gibli codkooda haddii qabiil ahaan lagu keeni waayey reer gibli codkooda waa in dhaqaale lagu burburiyo wey kaarka laga wareeyo waqtiga laga fekeraya arrintan waxay ahayd oo sida laynoo sheegay oo iyaga berber taaganna julaay 2022 bahay markii sida laydin la hadlay yana lahaa dhaqaaluhu dagaalku qaybkii waa in dhaqaale la helaa adeeg in maanta inta milyan islayda soo dhex dhigo dumarkii carruurtu islaamba islaan loo diro wiilba wiil loo diro odayba oday loo diro mas-uul mas-uul loo diro dhaqaale loo geeyo kaararka keen la yidhaahdo inta laga urursado waxa weeye lagu soo gubo salaxle iyo gooda lagu soo gubo guurta gaaliba oo kaararkiina la qaato idinkoo wax yar siisanaya masqaala darata siisanaya isbedel ma jiri adaa lagu bedelaya sidii xeerto alif lagu lahaa kastamkaagaanu xidhayna baa codkaaga lagu soo diriyo la xiday adaa cuna qabatay lagu wadaa carrtu way dhamaanaysa maalin laakiin mustaqbalkaagii ma jiro cid dambe oo kugu taragelaysa reer gebidayo iyo xusbi dambe idinku taragelaya mar haddaad noqoteen fi sabiili hunguri cid dambe idinku taragelaysa xitaa ma jirto xaggiina soo geysa haddii aada jidaysaan haddeer oo aa ka dhigtaan sunne xalaala ka dhigtaan intay kaararka numbariskooda qaataan oo ay gubaan bay hadhowna miiska la imanaya si odhani waxa weye intaasoo kaaroo caddayna baa noo codeeyey reergelay waana codadkii kaarkiini la qaatay wey halkaana muran iyo burbur baa kasoo wadaa idinkoon codayn ba hadhow lagu xisaabtami doona intay international communityga lasoo dhigo loodhan doonaa kaararka waa kuwa siriyaalka waanu hayna reergelay goobta doorasho b c gebiray ayaa xaafad iblaayo qofkaas ka qaatay xaafad iblaayo ka qaatay haduma fahmta soo ma xaggaa murankii bay ka wadaan iyo ku celintii shalay waxna lagu celiyo codka waradeeg dhinacna kaararka waa gubayaan intay soo daabacaan faylka ayaa hadhow la imanayaan haduma fahmta soo ma idinkuna 3,200 gaari maysaan 2 cisho wixii ka dambeeya ama wii kadib waa dhammaanaysa ma maqlaysa halow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam ree wadaray soo dhow aada iyo aada iyo aada baan kuu salaamayaa si wanaagsan waan kuu dhowahay waxaan saacadda dambe kugu soo galay waxa weeyaaneen fadxul gebile mar haddii la furay oo halkaama ka furashadeedii ay lamid noqotay waa dhammaatay kulmiya baybay iska laalaabta bugaatina makaararka iyo aada urursatayd gubaysaanba ayaa fadxul ah dadka ugu sheekay in wax la gubaya ma jiraana dadkan waa xor gobolnimadoodi waa u xor ayaka tashigooda waa u xor kulmiye meesha uguma xidhna haruur bigalo gool ku jira maaha reer gibile waa kacdooneen waa dhaqaajiyeen hormuudkana reale qaday baa u ah lakala teg waa la kad baybaay qurgubiye anugu baybaay iyo jogjog garana mayna wax su-aal baa ku weydiinaya waxaa ku weydiinaya 2022-kii baad meel walba la taagnaydeen inaad dhaqaale gelin doontaan inamadu may qarin waa kuwa baraha bulshada la taagan sideed markii sagaalka boqol ee kuli cod soo baxay waa kuyidhi cod ku hidmayna ugu yaraan waa in intaasoo cod aakhira loo diraa dhaqaale la geliya kaararka laga soo ururiya shaqadii baa wadaan idinka laftiinaa kala shakisan xirsi wixii uu soo qoriyay marna wuxu lahaa gobolnimada haddana waan sixirayna haddana wuxuu yidhi mar waxaanu kala shaqayn doonaa guddidaas markaanu kursiga tagno
إذن كيف كان شكي ما أنتوا كذي وحوي أنت وصوق قري حرسي وادي أركعي وان لصعنا نوك اللي بعندنا هنا غلاك وقاطي وان نوجنا هي الدمر كي جديد اللي سبيه وان نوجنا أنت كاره هدر مقن مالكم غينا من غادي كم شكي مدان هين حوك فائدة يا حسب قوطنا إنه دول اللي ما تكاك وصوق هذا دكان كاسو الغار الجريين تالي مركب شابط نوع عصوتو حمر بيلا شقيان تيوي يانو شابط شقيان سماه هرا لو استعمالو كارك أو هرا ده حقت هندي بنو حقا ميزان وطني يجيب لي نمك الهور استاجي كرتان هو حسب قرن حسب قرن الدن تودي غير جيب لي كده حركين وحويان وجدد وقوم مهم سني بول لي تشير كبرتي